اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبرنامج كي دقنكا ايو هيدها برنامج ما هو ولا برنامج نا برنامج وبرنامج كي انو كغا هادليناي دقنكا ايو هيدها ان بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم انو كسابسن يحي اسكو خلنانتا بلشدا بو كسابسن يحي اسكو خلنانتا بلشدا ماركي ليلهي in la isku tiirsanaado diinta iyo dhaqanka labaduba way qabaan oo ay dadku wax wada qabsadaan en waxaanu marka aanu ka hadlaynaa toobig yar oo uu kaga hadlay ninka la yiraahdo en abwaanka weynaa oo Soomaaliyeed doodan oo uu tusaale dadka ku tusayay dadku haday midoobaan oo ay wax wada qabsadaan oo ay mideysan yihiin en shinnida uu tusaale ku soo qaadanayay shinnidu waa xawayaan yar haddana wax macaan oo malaba bay sameysaa oo dawo ah marka shinnidaas uu tusaale u soo qaadanayay wuxuu leeyahay shinnidu waxa la ogaadaa meesha ay ku jirto markay iskhilaafto muwaafaqa xumada iyo in la tafaraaruqana sida la isaga kala faa'iideysto bay shinnidaas uu tusaale ugu soo qaatay wuxuu yiri haday shinnidu malab tuumiso oo meel tif kaga siiso geedaha taraxan kama naqaan mid ay ku taalaay markay se talaqi guurayso oo bal taftaafayso mid waliba ana talinayay koobis la taagtay markaasay midiba tay tiraa midiba taagteed xiinkeedii baa u taga dabeed cabay ka cadaw ka taagweyn reerkay tigtiganaysay baa toobo loo cugano sidaan loogu tulin baa dabeed wada taqaanin buun en laqmeheedu waxa weeye shinnidu markay iskhilaafto unbaa malabka meesha ugu jira la ogaadaa marka bilow aad shinnidii aad xawayaanka ahayd mar hadday markay iskhilaafto muwaafaqo xumada ay ku dhacday malabkeedii lagu jabsanayo maxaad u malaynaysaa in bilow aadmigu markuu tafaraaruq iyo habaxsanaan iyo kala daadsanaanay dhexdiisa ka dhacdo intee meelood buu kala tukanayaa toobi waa toobigaas toobi kale wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka en oo waxa kale leedahay soomaalidu ay marjaca u leedahay buu ku saabsan yahay laba nin baa intay sheekaysteen baa waxay waxa kale la yidhaahda ka hadleen nin waliba wuxuu yidhi maalintii kugu qosol badnayd soo bandhig buu yidhi maalintii kugu fiicnayd ka sheeke nin baa wuxuu yidhi anoo karaasida kala jiidan wato anoo taraasi dubay ku ahoo anoo meel heblo marayo ninba waxbuu ka sheekeeyey sheekadii aad loolama dhicina nin baa wuxuu nin raggii ku jiray baa wuxuu ka sheekeeyey sheeke dhaqanka soomaalida ku jaango'an wuxuu yidhi anigoo sanadka wuxuu yidhi geela meel cagdabeeca intaan kaga dhaliyey oo waxa kan la yidhaahdo inta isheedu gaadho meel dooxoho xashaashuqa iyo baribariga iyo laalaysta iyo geedweelka iyo xanqaaquka iyo xankookibka iyo yartu iska dul dhacday inta isheeda gaadhana taalladu wuxuu yidhi ay ii muuqato oon qori uustara intaan go' duuduubay aan lowga xashki lowga saa intaan suxulka ugu mutay qorigii intaan dul dhagay aan lugta saa jag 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 uga siinaya buu oo nin socotihi intuu ii yimaado uu dhahay buu aan asalaamu calaykum markuu dhahay calaykum wasalaam aan dhaho intaan kacoon dhiilka oo laba tallaabo ii jiray qaato aan mid xaq uga soo lisay buu yidhi gamashigii dhashay oo waxa kan la yidhaahdo markuu caanihii cabbo oo inta soo hadhayna uu weelka ku shubto uu dhahay buu geel waa qolo oo aan dhahay buuri waa qolo reeba maadina welina jeraariis yaarsan yahay markaas aan ugu jeclahay buuri adduunka sheekadii marka oskarkeedii waxaa qaatay ninkaas marka dadku waxaan rabnaa waxa kan la yidhaahdo dhaqankoodii bay xoogaa waxaad moodaa in dhaqanka laga faanayo toobigeenu maanta intaasuu inoo joogayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu